يسرى مركي قدام بيسي وحيكوسو بناي دقمدا ان هدن سونا كي ماشاس او اير هيركا دقنايين او يدن اي قرآن كدوكسيغا كوبرا نيسي اي اوغور دم بيسي حلي صبحا سبتي سان شاقي ايضا دوكسيغو سعوتا ايا اللوايي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمان دا وضياشا ان اقلا سعودتا هنولاتو ولا ليالو برنامج كان وعوتسي قف كستا مسلم وصومالي دو برنامج كان داوانيا وحن كعود سنة يعني برنامج كان ومدى كالي صومالي دلو داقو وبرنامج آد نوقو بيان نونا ديبايو انيقي يقويس كيغا يدامان اهل كيغا ولا ليالو حاين اقام مقان قبر انا وو وهاي او دالي ويل انا بتو وهاي او ايدا شي ولا شي سفية يوسف علي انا مقا عيقو مصطفى يوسف علي ويل كالالان وايا ويل كالالي قبر انا وياسين عبد جامع كبدا مجايدا وحالير هذا يسرى ياسين عبد جامع وحانو هي ابوي ولا الكبدا وحالوايي ان تضبي توانكي مالنتي سبتي دا هيد ابشن ديسمبر انا هاد كوجرنو سند كالابوكون يلبي لباتن كبدا مركدت كوور دمبيسي ان وحي اسعتي دوكسي او وحي اسعتيني هذا الكيلاه سبحانه وتعالى براتو قارا نحين ايان كغا ابسي قبنا اني افتوبتين او اي كبدا دباتيين قف والبا او قبدا موقيدا ارقيدا سيئون معلومات او هيلكرو وحن كعوسانينا علايس كان دريمينو اي مروغادا انو نلقايب صدو ودريمي كرتا المير او ادرشي اما دوالد او تهي او نولال اي جيري ادم كو اوغين ارين تانا ما اهن كلي ارين هادا يسرا كلي يوت كو اك وارين مغالدا مقدشو مالماهن ادوغو سو بادتاي وحن رجيني ادادك ديگانكا يدامان مامولكي دولادا ان ارين تاسي islaag looga wada qayb qaato badbaadada caruurta Soomaaliyeed waalidkan waxaan ka codsanayaa in ilmaha aan kaligood iskuulada iyo dugsiyada aan lagu siideyn la raaco Yusra waxay ahayd gabar aad u qiimo badan u qurux badan u dabeecad wanaagsan u degan waxbarashada jecel marka walaalyaal waxaan idin ka codsanaynaa dareenka iyo xanuunka qoys ahaan aan dareemayno gabadheena waxaan ka cabsii qabnaa in runtii xaalad adag ay ku jirto ama la dhibaateeyay إلهي وحنو كبرينا إن يضا أمان قبتو حالة ديدو أي نبط قبتو قعانتا والدينتي إن إلهي سبحانه وتعالى كسمو ونغسو السوغو وإلهي قعانتا ندب أسوه قليو إنو حال لحريري كرتان عدوال بأوباهن معلوماتك إماشي يسرى لغ لحريري كرو تلفن دا شاشة دا أتكو أركي دونتان إنو والدك يقويسك يال لحريري سان إن شاء الله تعالى قف والبا سي إسلاك المها صوماليات badqabkooda aan uga wada shaqeyno waa arin u baahan inaan dhamaantiin dareenno culayska iyo xanuunka ilaahay yusra iyo kuwa kale maqan ha soo celiyo daalimiinta ilmaha dhibaateenayna gacanta ilaahay subhanahu wa ta'ala ha soo geliyo in si marka waxay mudan yihiin laga abaal mariyo allah idin barakeeyo yusra markii u dambeysay waxay ku sugnayd degmada hodan soona key meeshaas oo ay reerka deganaayeen oo iyadana ay quraanka dugsiga ku baraneysay ayaa ugu wardambeysay xilli subaxa sabti saan sheegay iyadoo dugsigu socota ayaa la waayay dugsigina may gaarin qoyskina dibdo uma soo noqonin waa arin aad dareemi karto walwalkii murugada ay leedahay gabar yar oo lix jir ah oo aadan noladii geeri ku ogeyn ilaahay gacanta cadowga ka saaro qof walba oo macluumaad ka heli kara ama akhbaar ka heli kara ama nolol ii geeri si uu arintan uga qayb qaadan karo ama ha noqoto inuu tilmaan iyo tusaalo wax uun bixin karo ama meel uu wax ku ogyahay ama uu ku tuhmayo ama uu arkay sawirrada gabadha oo shaashada idinkaga muuqdo si uu hadaad u aragtay gabadha fadlan telefoonada la xiriir nala wadaag akhbaarta gabadha walaalayaal arintan sidoo kale waxaan uga faa'iideysanayaa baaq aan u dirayo dadka deegaanka degan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka iyo maamulada iyo xukuumadda dawladda dhexaba iyo booliska dadka amniga qaabilsan waxaan ka codsanayaa walaalayaal in hay'adaha amniga arintan ay u qaataan arin serious ah dhab ay u qaataan inaysan kaliya ku ekaan mar walba waxa dhacda marka arintan dhacdo qoyska iyo dadka iyo familka kaliya inay ku ekaato laakiin arintan waa crime waa dambi dambi markuu dhacana oo de usan ahayn dambigan civil case usan ahayn uu yahay dambi dil ama dad la afduubanaya ama dad la dhibaateynaya hanti dadweyne lagu xad gudbayo waxaasna waa dambi dambiga noocaas oo kale ah
waxa la rabaa gacanta xukuumadda inay ku dhacdo xukuumadda inay wax ay booliska hay'adaha amniga inay wax ka qabtaan ayaan ku dhiirigelinayaa hadii ay maartay si ay wax uga qabtaan ay jirtaan dadweynaha ay la wadaagaan sidoo kale warbaahinta dawladda iyo dhammaan warbaahinada dalkan ee arintan aad uga qayb qaataan in dadka lagu wacyigeliyo la ogaado khatar jirta inay tahay dambiilayaasha sidii loo soo qaban lahaana ay ka wada shaqeeyaan dadka deegaanka iyo hay'adaha amniga inay ka wada shaqeeyaan ilmaha Soomaaliyeed badqabkoodii badbaadadooda waxaa mas-uul ka saaran yahay kaliya waalidka maahan hay'adaha amnigana mas-uuliyad ayaa ka saaran waa in hay'adaha amniga arintan dadka aad bay uga cawdeen aad bay u soo noqnoqotay oo hinta waalidiinta way batay waa in hay'adaha amniga arintan arunta ka dhidhiyaan wax cadna ay ka soo saaraan war cadna ay ka soo saaraan mahadsanid si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid.